بسم الله الرحمن الرحيم مرك هوري إلهي بام هدله او دعددي قلبتا امد الصوماليات الشعبك كبد بادي ان دعدا سو اهيد ميل مقاحي او ددك الشعبك اي سوغي ميدان او شها اي كو عبان كدعدي ان كهر مركي عيدنكا ابنغو اي اوغادين اي باريتان غوبتا يدا لغاودي او ددك الشعبك اي دمان ميش اي كلا تغين ya waxa dhacday gaari meesha yaalay jawaan qarax oo ku jiray agtiisa yaalay waa qarxay marka sida aad u arkaysan ee gaarigan isaga ah ay wax ku soo gaareen gaariga qarax meel u dhaw agtiisa tayirkiisa dambe agtiisa abu yaalay in kadib markii ay ogaadeen in baaritaan adag lagu hayo oo ay qarxii iyo wixii dhanba gacanta in lagu qabto ay halis ugu jiraan ee qarxiyeen marka gaarigana sidaasi wax ku soo gaareen dhowr qof oo shacabna sidaasi ku dhaawacmeen sida kale sida aad la socotaan meeshu ma ahayn meel ama ay dowlad degan tahay ama ciidan degan yahay ama xataa qof ciidan eeg uu joogo meel odayaasha iyo dadka shacabka iyo haweenka maqaxyaasha bas ay isugu yimaadeen ba ahayn waxa ka dhacayna intaasu ah khasaaruhuna waa dadka yar oo dhaawaca dhowr qof marka waxaan ugu baaqaynaa ummadda soomaaliyeed iyo bulshada shacabka reer jubbaland in ay ka feejignadaan meel kasta oo ama ganacsi ah ama maqaaxi ah oo la isugu yimaado in ay waxa ay dadka ay la dagaalamayaan nimankani ay tahay in ummadda soomaaliyeed ee muslimka ee masaakiinta ay isugu meel kasta oo ay ka xamaalinayaan ama ay ka ganacsanayaan inay dhibaato u geystaan inay ujeedadu tahay marka ilaahay baana mahadle oo ka badbaadiya qaraxa isaga in galabta ay dhibaato dadka shacabka ugu geystaan kooxda dhagar qabayaasha een maya waxaa xaqiiq ah dhab inuu sheegayna meesha in qarax dhacay ma aha waxba yaraatee gaari ah oo meesha lagu qarxiyo ma jirto waxaa xaqiiq dhab ah oo hubnaa waxan markii xataa uu qarxay markii la arkay ee ay ogaadeen in wixii gacanta lagu hayo ay qarxiyeen marka waxay ku qariyeen saad la socoto meesha gaari lagu baakimay agtii bay dhigteen iyaga markaadii waad la socotaa markii ay ogaadeen in meeshii baaritaan laga wado dadka shacabkaana laga kala ceyriyey iyo qarxiyeen marka qaabka ay gaariga wax ku soo gaareen waa sidaa ma aha gaari isqarxiyey ma aha meeshu sababto wax gaari a soo galinay socdeena ma jiro waa gaarigii tagnaa wixii la dhigay agtiisaa ku qarxay marka ma jiraan wax gaari a isku qarxiyey goobta iyada waa wax mid xaqiiq oon hubna wey taas gebi ahaan de ilaahay baa ka badbaadiyay ummadda shacabka ah marka waxaa jira shan qof meelaha oo dhaawac fudud uu soo gaadhay sidoo kale wax dhimasho ah ma jiraan marka waxaan is leenahay dee way ku waafal ay aada iyo aada ugu guuldaraysteen maadaama oo dad aada iyo aada u nugul oo fulaya ay ahaayeen dadka waxaan iyada adeegsanayay oo aan goob ciidan iyo goob kale midna tegi karin dee shacabkii taagadgaraynayay marka ti iyada ayna way ku guuldaraysteen oo si fiicanbana ugu guuleysa